bismillahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wacaano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa kowda bisha februaayo sanadka laba kun sadex iy labaatan dowdashaqiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu ku eegeyno waxaa kamida ukrein oo helaysa boqol iyo afartan taangi oo ay kula dagaalanta ruushka madaafiicda saysar iyo sidoo kale hub kale oo casri ah xili ruushkana uu gacanta ku dhigayo deegaano dhowra oo ku dhow bakhmood wararkii ugu dambeeya dagaalada ukrain ayaan idiin henaa waad klood barnaamijka daawad idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha falastiin oo meesha ka saaray inuu sii socon doono gumeysiga isral ebid halka anthony plican uu taageeray xalka israail iyo falastiin markal soo dhawaad aaangucusubtaangusoo brl en gaaanodadugu horey mahadsanid barnaamijka ayanu gudagalaynaa ciidamada ruushka ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan tuulo ku taalla waqooyiga magaalada istraatiijiga ah ee bakhmuud ee bariga yukrein halka kiif ay shaacisay tirada taangiyada ay filayaan inay ka helaan xulafadooda reer galbeedka si kor loogu qaado awoodeeda dagaalka wasaaradda difaaca ruushka ayaa sheegtay in tallaabooyin weerar ah oo lagu guuleystay ay u suuragelisay ciidamadeeda inay xoreeyaan tuulada lagu magacaabo bologodni oo ku taalla meel u dhow doneski tuuladan ayaa kaabiga ku heysa magaalada solidar oo ay dhawaan qabsadeen ciidamada ruushka ruushka ayaa raadinaya muddo bilo ah inuu maamulo bakhmuud iyadooo ay dhaceen dagaaladii ugu xumaatan iyo markii madaxweynaha ruushka valadimir putin uu ciidamadiisa udiray ukrein bishii februaaryo ee sanadkii tagay laba kun labay labaatan dhammaadka toddobaadkii hore kooxda gaarka ah ee militariga wegnar oo ka barbar dagaalamaya ciidamada ruushka ayaa ku dhawaaqday in cutubyadeeda ay gacanta ku hayaan tuuladan balse kife ayaa arrintaasi beenisay xilligaasina waxay sheegtay inay iska caabiyaan weeraradii ruushka ee tuulada geesta kale wasiirka arrimaha dibadda ee ukrein dimitri culeva ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu heli doono inta udhexeysa boqol iyo labaatan ilaa boqol iyo afartan taangi oo ah shixnadi ugu horeysay oo ay xulafada labaiyo toban wadan oo reer galbeeda ballan qaadeen inay diri doonaan culeva ayaa sheegay intii lagu guda jiray shir jaraa-id oo muuqaalah in ukreine ay sii wadi doonto inay ka shaqeyso ballaarinta xulafada ka qayb qaadanaya inay usoo diraan taangiyada iyo kordhinta tabarucaada dhinacyada hadda ka qaybgalaya kif ayaa qorsheynaysa inay qaado weerar rogaal celis ah si ay dib ugu soo ceshato dhul ballaaran oo ruushku ka taliyo ee koonfurta iyo bariga dalka ukraina faransiiska ayaa dhankiisana waxa uu ku dhawaaqay inuu tobanaan askari u diri doono boland si ay u tababaraan ciidamada ukraine ayna kief siin doonaan madaafiic badan oo nooca saysarka ah wasiirka difaaca faransiiska ayaa mar uu shir jiraa-id ay si wada jira u qabteen dhigiisa ukrain olex rosnikof oo hadda booqosho ku jooga baaris waxa uu sheegay in faransiiska uu boqol iyo kontan askari udiri doono poland si ay u tababaraan lix boqoloo askari oo ukraina bilkasta wasiirka faransiiska ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu ukrain siin doono labaiyi toban madfaac oo saysarka oo dheeraada marka laga soo tago sideedii toban xabo kale oo ay baaris horey ugu geysay kive wasiirka faransiiska ayaa sheegay in hubkan ridada dhex lagu maalgelin doono qaab dhismeedka sanduuqa taageerada oo dhan laba boqoloo milyan oo yuuro una dhiganta laba boqol todobiyo toban milyan oo dollar oo uu faransiisku asaasay madaafiicdan oo ay la socdaan qoryaha kale ee reer galbeedka ayaa gacan ka geystay sanadkii hore inay ka caawiyaan ukrain inay garaacdo bartilmaameedyada ka dambeeya druushkamadaafiicdan ayaa lagu rakibay gawaari waaweyn waxayna cabirkoodu gaarayaan boqol shan iyo konton m m masaafa dhan afartan kilomitir waxaana suuragal ah in meesha uu kusugan yahay laga bedelo kahor inta uusan cadowgu ogaanin oo uusan ka jawaabin rasaasta inkasta oo ay dowladaha reer galbeedka ku heshiiyeen inay diraan taangiyo casri ah si ay u taageeraan ciidamada yukrein haddana waxay weli ka cagajiidayaan inay ka jawaabaan codsi kale oo kayimid kief kuna aadan diyaaradaha dagaalka madaxweynaha maraykanka joy biden ayaa waxa uu sheegay inuu dhegiisa ukrain valodimir seloniski kala hadli doono codsiga ku aadan sidii loo heli lahaa hub casri ah oo uu kaga hortago ruushka biden oo la hadlay warbaahinta waxa uu yihi arintan waan ka hadli doonaa wuxuuna hadalkiisan imaanayaa kadib markii uu si xun uga jawaabay su-aal shalay aqalka cad lagu weydiiyey oo ku saabsaneyd inuu taageersan yahay in diyaaradaha dagaalka f sixtiin loo diray ukrain dhinaca kalena afayan u hadleyn ra-iisul wasaaraha britain ayaa sheegay in diyaradaa dagaal loo diri doono ukraine aysan ahayn doorasho wax ku ool ah dhanka kalena wasiir ku-xigeenka difaaca boland ayaa u sheegay wakaaladda wararka a f b inaysan jirin wadahadal rasmi ah oo ku saabsan in diyaaradaha dagaalka f sixteen loo dira ukrain si kastaba ha noqotee boland waxa ay leedahay siddeed iyo afartan ka mid a diyaaradahan dagaalka ee maraykan ku sameeyo ra-iisul wasaaraha boland ayaa waxa uu isniintii sheegay in dalkiisa uu si buuxda ula shaqeyn doono xulafada wuxuuna tilmaamay in dirista diyaaradaha dagaalka ayy kala tashan doonaan wadamada nato wili daawadeel barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya marhaati t v ayaad la socotaani markana aynu eegno madaxweynaha falastiin maxamuud cabaas ayaa waxa uu kula kulmay magaalada ramalah wasiirka arrimaha dibadda ee mareykanka anthony pillicen kadib markii uu soo idlaaday socdaal diblomaasiyadeed oo xoogan oo uu ku doonayay in uu ku dhimo xiisada u dhexeysa israel iyo falastiin ilo wareedya ka tirsan madaxtooyada falastiin ayaa sheegay in agaasimayaasha sirdoonka urdun iyo masar ay ka qayb galeen kulanka maxamuud cabaas iyo anthony pillikan ku dhex maray xarunta madaxtooyada wakaalada wararka ee routers ayaa kasoo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee mareykanka inuu kasoo horjeedo tallaab kasta oo ay qaadaan labada dhinac taasoo adkeyn karta in la xaliyo xiisada israaeil iyo falastiin oo ay ku jirto ballaarinta deegaameynta anthony ayaa sheegay inay muhiim tahay in la qaado tallaabooyin lagu dhimayo xiisada ka taagan daanta galbeed isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uu konton milyan oo dollar oo dheeri ah siin doono hay-ada qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha falastiin wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa ku noxnocsaday in madaxweynaha maraykanka joi beden uu weli ku dhegan yahay mabda-a xalka labada dowladood wuxuuna kasoo horjeedaa tallaab kasta oo caqabad ku ah in la gaaro arintan wuxuuna carabka ku adkeeyay in maraykanka uu kasoo horjeedo siyaasadaha burburinta ceyrinta iyo waxyeelada maqaamka taariikhiga ah ee goobaha barakeysan dhankiisana madaxweynaha falastiin maxamuud cabaas ayaa kulanka ka sheegay in shacabka falastiin aysan aqbali doonin inuu abid sii socdo gumaysiga israeil isagoo mas-uuliyadda waxa dhacaya ee wiiqaya xalka labada dowlado dusha kaga tuuray israaeil waxaa uu tilmaamay in israiil ay sii wadato howlgaladeeda hal dhinaca oo ay ku jiraan deegaameynta dhulboobka rasmiga ah argagixinta dadka deegaanka duulaanka deegaamada dadka falastiiniyiinta dilka burburinta guryaha barakicinta falastiiniyiinta beddelka aqoonsiga qudus ku xadgudbidda xaalada taariikhiga ah la wareegidda dhaqaalaha iyo ficilada la socda ee isirnaceybka ah madaxweynaha ayaa ku macneeyay in dowlada falastiin ay qaadatay go-aano dhowr ah ayna bilowday fulinta go-aanadaasi si ay u ilaaliso danaha shacabka falastiin kadib markii ay ka daashay wax walba oo ay israail ku joojin lahayd xadgudubyada madaxweynaha falastiin ayaa sidoo kale muujiyay sida u u doonayo in uu maamulka maraykanka iyo beesha caalamka kala shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa wada hadaladii siyaasadeed si loo soo afjaro gumaysiga israael maxamuud cabaas wuxuu carabka ku adkeeyey in si buuxda loo joojiyo ficlada israa'iil ee hal dhinac ah oo ku xadgudbaya heshiisyada la saxiixay iyo sharciga caalamiga ah waa albaabka ugu weyn ee dib loogu soo noqdo aragtida siyaasadeed ayuu yiri si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha dibada maraykanka ayaa booqasho saacado qaatay ku tagay magaalada ramala ee dhulka la haysto ee daanta galbeed toddobaadkii hore maamulka falastiin ayaa hakiyey xiriirka dhanka ammaanka ee ay la lahaayeen israiilkadib duulaankii ugu weynaa oo ay ciidamada israa'iil sameeyeen muddo sanado ah iyadoo ciidamada israa-iil ay gudaha u galeen xerada qaxootiga ee jinin halkaasi oo ay ku dileen ثمان فلسطيني نه وحنا حجي الله بورر أو توجش أه أو كنا عي القدس أو أي كل إنتان تضرب إسرائيل إذا ماذا إسرائيل أي بشي كنا وريد لي شن يصدم فلسطيني نه أو عرور هالك الله ببقول أفر إلى بعثن فلسطيني أو أي كوي اللي عرور اللي جود لي لأن تقل بعد سنة كلا صور دافع الله بكون ربي إيه الله بعثن ده هو دارت هذا فضلا غيابته سكوم تيجي برا مش كفرن عالم كنت قد دهوني سمر تي في غيابته وأنا جين تاس برا مش كان حيجنتنا كوكل مينا نبتقل يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته